السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داداش قيمة بدن كل سوء دواد برنامج كيني عياره يورر كود دم بيسوق كل يبسيك فضلا هداد كو عصبتا جنال سبسكراب سعر ركومو قمليكسي او نقطة داودا او غره داودا موقالة دين ما السنة دين رازمي جلسي ايا كو واحد كو بدا عاكت برايتان وكسو قاعد تحيد دي ماكو كوريلا وانا لصو بنده سياد وجي دان جلسي ايا حيد كان كو قاعد كنتوني شن مليون او باون تضو مليون قدال ايا كدي بدون تاسيدة هشيسك او كمي ديها عيد قاني ايا هشيسك قارسي جون لوض كل لواتني سديد هورا ايا بقولو قارتي لانك ليفان كولول ايا قاب أماها برايتون كو أهدي لابدو كلماتيني سيدح دي جون هالسان أيه هسد دونان مجران وح إيبسياه لانك كاريتو فابريزيو رومانو أيا لد للي عينا مالمي اوودن بيه براه بلشاد الوود للي عينا بلسي هورا أيو شيغي وان أرك دونا قف كي رونت شيغي قف بنت شيغي بلسي وركاني وحقيقو فابريزيو رومانو أيا رونت شيغي سيغا أيا نسو وريي كوحد بان موث أيا قعانت كسو دكتاي عدقا كوحد كوبادا عاكتي قول هيا وها بارشلونة نيتو عدقان ايا هاد قدا انجريسكا كسوغن اسيقو امراي تجاوة عافمات كوحدة نالو صوبان ديگة دون وقتي دا سو آدن سيدة فابريزيو رومانو او سوريناي رسمي نيوكاستل ايا معالين كود ايدي هاو هشيس عصب اصحيح دي هشيس كاسيو ميد وقتي جيس او ديريا هي بروجكتي يعني ايا كو امينين معالين كاني سي او اسي وضو اسيقو وقتي قد حي كسو جاري حل عيارد كهره كوحدة لو ديبي بلسي مشروع في عن ايو كقبتي كوحدة حدنا بروجكتي عصب ايا لوسي اميني هشيس وقتيس ليريا ايا كوحدة نوصيح داي برانجا روجريس ايا يري وسلي ففاني اي جيمس ماديسون ايب ماهان كواس وعيارتو اد نوغو مهمسان كوحدينا وحان كجرنا حالد اذك اي كوحدة اي سان عيارتو ee ku ceshan karin balse sidaas ay tahay labadan ciyaartoy waa lama taabtaan kooxda ayayna muhiim u yihiin hantida kooxda waa labadan ciyaartoy sida Brandon Rodgers oo Leo Fabrizio Romano ayaa soo wariyay Erik ten Hag ayaa runtii aad ugu faraxsan inuu heesto Cristiano Ronaldo waxaana heystaa weeriyahan sare oo nala sii joogi doona kooxda dhanka Frank De Jong ayaa wax laga weydiiyay ma garanay ayuu yiri dhol cadeenta waxay ku saabsan tahay ciyaartoyda saxda ah inay kooxda hesho balse ma bixin doono wax ifafaala ah markii aan war helo waad ogaan doontaan ayuu yiri macalin Erik ten Hag Lucas Torore ayaa maanta u saxiix doona kooxda tarkiga ah ee Galatasaray heshiis cusub ayuu kooxdan u saxiix doona iyadoo hore Arsenal iyo kooxda Galatasaray xidigan ay ka wada heshiyeen xidigani ayay ku qaadi doontaa Galatasaray 6 ilaa 7 milyan oo euro xidigani ayaa waqtiyada dhow la soo bandhigi doona sida Fabrizio Romano uu soo wariyayo agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Elmeny wax heshiis ah lama gaarin ayay dhahayn Asbal Kuweta oo ku saabsan arrimaha shakhsiga ah ama heshiis shakhsi ah xidigaas lama gaarin laakiin Chelsea ma isan doonin bixidigan inay iibiyaan waxaan heysanaa doorashooyin kale to laakiin ma sheegi karno magac kasta sida ee Fabrizio Romano oo soo wariyay Barcelona ayaa dab ahaantii ku dhow inay la soo wareegto Marcos Alonso wadahadalada si wanaagsan ayay u socdaan kooxda Barcelona iyo kooxda Chelsea kadib Chelsea Marco Correa ay gacanta ku soo dhigeen hadda waxay iska iibinayaan sida la sheegay Marcos Alonso kooxda Barcelona iyo Chelsea ayaa wadahadal u socdo waqtiyada dhow warar ku soo kordhana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan Thomas Tuchel ayaa shirkis jiraayd lagu weydiiyay Marco Correa wuxuu yiri Marco Correa waa ciyaarayaan aad u fiican lana qabsan karo systemkiisa ku wanaagsan kooxda dhanka kale Colwell oo Brighton aadi hadii ay jirto fursad oo xidigani ku soo laaban doono waan arki doonaa xidigani waa mustaqbal wanaagsan waxaan doonaynaa inuu isoo hormariyo si kooxda ugu soo laabto asiga khibrad u leh dhanka kale Klopp ayaa bilaabay cawaadkiisa maanta uu furmayo EPL-ka ayuu cawaadkii hore ka bilaabay Jordan Klopp macalinka Liverpool ayaa wuxuu yiri dhaawac badan ayaa kooxda heysto taasi waa run laakiin xilligan wax isma bedelin ayuu yiri ma xalin karno dhibaatooyinka hadda lagu soo wajahan ama midna heysato waqti xaadirkan wax macna ah naguma sameyn karto xaalad aan ku jirno laakiin suuqa weli wuu furan yahay waan soo iibsan doonaa hadii aanu baahno ciyaartoy wararka ugu weyn waxaa ka mid ah in maanta uu furmayo Premier League xog dhameystiran oo ku saabsan Premier League ayaa inii soo gudbin doona iyo waxyaabo system ah Premier League laga bedelay iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Crystal Palace macluumaadkooda ayaa inii soo gudbin doona Premier League ayaa lagu arki doonaa waxyaabo cusub aan hore loo arkin iyo isbeddelo cusub
marka uu horeeyo garsooraha iyo kuwa fadhiyaan video assistant referee hadii gool tahay hadii penalty tahay go'aanada ayaga ayaa iska lahayn balse xil ciyaareedkan waxaa qayb lagu dhigay taageerayaasha in ee go'aanka ee la wada qaataan labada dhinac garsooraha iyo qolada video assistant referee ga fadhiyaan go'aanadooda waxay la wadaagi doonaan taageerayaasha si go'aanka saxda ah meeshaas ugu soo baxo waxaa kaloo lagu soo kordhiyay in shan bedel laga dhigi doono xilli ee sanadkii oo 2020 xilli koronaha ah mar la isticmaalay shanta bedel balse xil ciyaareedka hore kooxaha inay isku afgartaan in shanta bedel laga dhaafo si saddexda bedel oo hore u socday in saddexda bedel ay isticmaalaan balse hadda sanadkan waxaa lagu soo kordhiyay in shan bedel laga dhigay horyaalka EPL-ka inkastoo tartamada kale ee Yurub ah la isticmaalay shanta bedel dhanka kale waxaa la bedelay banoonigii muddada lagu soo ciyaari jiray waxaa la keenay banooni cusub oo hore lagu ciyaari jiray xilligii 90-maadkii ahaa ilaa 2000 banooni cusub ayaana lagu soo kordhiyay mid kale to garoomada markii la ciyaarayo banooniga hal banooni ama laba banooni ayaa labada dhinac ciyaari jireen balse hadda kubadaha aad ayaa loo bediyay dhinac walbo ayaa la dhigi doonaa si waqti badan uusan ugu lumin ciyaartaasi waxaa ku cusub dhanka macallimiinta ugu cadcad Erik ten Hag maxamil doona bareesharka adag ee EPL-ka ah macallinkan oo hore ugu soo raaxaystay horyaalka Netherlands ee muddo ku sugnaa balse sanadkan yimid horyaalka ugu xamaasadda badan ee England Premier League xidigaha ku cusub ee xil ciyaareedkan oo kaga yimid dhankaasi iyo Yurubtaasi ee EPL ku soo biireen waxaa ugu cadcad xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City waa xidigaha Atletico-ka ah Darwin Nunes iyo Erling Haaland ma ka soo dhalaan doonaan lacagti laga soo bixiyay kooxahooda ee ku aamineen projectigan inay ku guuleystaan Erling Haaland iyo Darwin Nunes ayaa su'aasha staala iyo xidiga cusub ayaa ku soo biireen balse waa xidigaha ugu lacagta badan ee lagu la soo wareeyay kooxahaasi dhanka kale Premier League ayaa hakan doona xoogaha yar 13 November ilaa 26 December ayaa fasax ku maqnaan doona ma aha fasaxaasi ee waxa la aadi doona World Cup-ka xilli qadar markaas ay martigelin doonto dhanka kale Premier League wuxuu soo ilaan doona 28 May wuxuuna bilaabanayaa maanta oo ah 5 August xilligi hal toddobaad ayuu ka soo hormaray xilligu dhamaanayna hal toddobaad ayuu dib ugu dhacay maadaama World Cup-ku oo jiro hadii aan hore u sii gudan galno kulanka caawa la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace waxaa lagu daafuri doonaa London Derby labada dhinac 8 kulan ugu dambeeyay marka aan fiirino 5 kulan kamid ah barbara ayaa galeen balse laba kulan Crystal Palace ayaa adkaatay hal kulan waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood dhaxmarana Arsenal ayaa 3 gool iyo waxba lagu garaacay xidigoodii hore oo had macallinka isku bedelay Vieira ayaa markaasi 3 iyo waxba Arsenal diray marka aan fiirin labada dhinac shaxda u safan kooxda kubadda cagta ee Arsenal gool haye Ramis Dalot Tamayusu White Magalhaes Sechenko Barty Xhaka Martinelli Odegaard Saka iyo Gabriel Jesus intaas ayaa u safan dhanka kale to Crystal Palace gool haye Gunia White Anderson Guaya iyo Islob Dakore ayu Mateta Izaha intaas ayaa u safan marka aynu fiirino caawo kulamo kale ayaa hadana jiro German horyaalkooda ayaa furmi doona kooxda kubad cagta ee Inter Frankfurt iyo Bayer ayaa bilaabi doonaan dhanka kale Faransiiskana Lyon iyo kooxda kubad cagta ee AEC Ajaccio ayaa furi doonaan dhankaas saddexda horyaal ayaa dib loo anbaqaad doonaa xil ciyaareedkan horyaalada kale tan toddobaadka dambe ayaa dib u dhici doonaan sida la sheegayo waad ku maasiintii daawashada daawatay muqaalka fadlan subscribe saar kuma gamaleeksi aanu noqoto daawada hore daawada muqaalkeena wa maasiintii wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh